بسم الله الرحمن الرحيم فيد وناكسن ما أنتوا حين وقف صومي شركة قميص لها قلها وزير هذا وداد هنا رئيس وزارة كحينك وضنا مهدي قدر قولت وكدي ما كل اللي جايستي وربيعنتي أمنجة وربيعنتي وزارة عافمات كوفيد 19 وحد الله شايفين مال في عن نوم رئيسه وح وربيعنا اللي قبح شيء سياسة ورغد أقانصيغا موادك الصوماليات أي سوى جيد سوى وزارة داريماها قدها والله شغينا يتاني والله وضو كوني تضوي طوانكي وهذا ميل قبل قبل الصوم رئيسه تاسينا أي مهمو تهي إن قفك الصوم موادنا الصوماليات سيقو ألي قيدس أي دولد بحيث أو هلو سيدو حبرشادة إيو بنوكتا إنو هلو أقانصي أو ستاندر أح أو الصومالي وينونا قوضة لحي قفك السنة ألو أقانصده haddana waxaan loo soo sheegay inay meel gaba-gaba marayso insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay taasir geli doonto sida ugu dhaqsiha badan kadib waxa la dhageystay warbixino ku saabsan heshiisyo la soo galay iyo aftis afgarad ay wasaaradda gaadiidka ee badda ay soo gashay ee la soo gashay dowladda qadar markuu rais wasaaraha safarkiisa meesha ku tagay taasna waxa maanta lagu ansixiyay golaha wasiirada in afgaradkaas laga ansixiyo golaha wasiirada waxa kale oo iyadana laga la ansixiyay in dhis sharciyadka sumadaha ganacsiga ama copyrightka waxay yiraahdaan ee wasaaradda ganacsiga ay ino keentay oo asagana muhiim u ahaa oo miduna noo yaalay si loo xaqiijiyo afkaarta meesha ka timid ee qofka ganacsiga iskale waxa kale oo la ansixiyay is afgarad ay wasaaradda ganacsiga la soo gashay dhigooda waddanka Suudaan oo iyadana ku saabsan isdhexgalka iyo ganacsiga labada waddan taas waxa lagu ansixiyay si aqlabiyad leh waxa kale oo aad looga hadlay maanta dhowr qodob ee wasaaradda arrimaha dibadda soo jeedisay ay ku jirtay is afgarad horumarinta macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo sida loogu mataanin lahaa macadka diblomaasiyadda waddanka Qatar oo isaguna wasiirka arrimaha dibadda noo soo bandhigay oo loo qeybiyay golaha wasiirada isagana waxaa lagu ansixiyay si aqlabiyad leh waxaa kaloo la isku raacay in la sameeyo guddi isku dhaaf ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka shaqeeya wanaagga iyo suxirida iyo kobcinta meel walba siyaasadda dhaqaalaha ee waddanka Qatar kadib waxaa aad looga dooday asaasida golaha dowladaha Carabta ee geeska Afrika iyo badda cas iyo gacanka cadmeed oo dood dheer noqotay oo loo gartay in gadaal loo celiyo maanta laakiin dib loogu soo celiyo golaha wasiirada isbuuca soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo maadaama ay fahamka uu yaraa laakiin marka laga hadlayo badda cas iyo gacanka cadmeed waa meel muhiim u ah Soomaaliya oo noqon doonta meelaha lagu tartamo sanadaha soo socda hadduu Ilaahay ilaaliyo mid ugu muhiimsan maanta laga hadlo waxa ay furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa 9kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilaabay ayagoo la xiray maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axada isbuuca soo socdo iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro haddii la arko in aynan ay suurtagalin inuu duulimaadyadaasi socdaanna go'aan golaha wasiirada in lagu soo celiyo ay noqon doonto haddii ay suurtagasho inay ka fiican yihiin in duulimaadyada la sii badiyo marka golaha wasiirada wuxuu noogu soo dhamaaday si fiican waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh